magaalada ceer gaabi ee xarunta gobolka Sanaag waxaa soo gaaray qalab macdada oo loogu talagalay dhismaha wadada Tabca ee isku xidha xeebaha gobolka Sanaag iyo sidoo kale magaalada ceer gaabo. Wadadan maanta loo keenay qalabka oo ka mid ah wadooyinka qadiimiga ah isla markaasina halbowlaha u ah gobolka Sanaag ayaa waxaa qalabkan loogu deeqay iska soo ururiyay isla markaasina soo gaarsiiyay magaalada ceer gaabo. Ururka Dalo Education and Environmental Development oo loo soo gaabiyo DID kaasi oo ay ku midoobeen qurbajoog ka soo jeeda gobolka Sanaag. Munaasabad kooban oo loo qabtay wareejinta qalabkaasi ay ku soo deeqeen qurbajoogaasina waxaa ka soo qayb galay barasaabka gobolka Sanaag mas'uuliyiin kale oo ka tirsan gobolka, xubnaha ururka qalabkaasi gacanta ku hayn doona, iyo weliba sidoo kale madax dhaqameed, aqoonyahan iyo haldoor kale. Ugu horreyna waxaa halkaasi hadalkaysa kala dambeeyay xubna ka mid ah ururka gacanta ku hayn doona qalabka wadada Tabca. waxaan noo farxada inaan maanta isugu nimaadno xafladan ama munaasabadan qiimaha badan ee aan ku gudoomeyno qalabka cagafyadan dhismaha wadada Tabca. u kacay ceer gaaboy iyo Sanaagey Tabca qabiil male ummad baa wada leh. waxaa wadada la bilaabay, la dhameeyey oo ummad weliba mari jirtay waxayd 1905-kii. qalabkan ummadda soo dirtay, inamadaa soo diray iyo gabdhaha ee DID, Dalo Education and Environmental Protection, waa ummad isku wada jirta, waa ummad isku dhafan. Ilaahay baynu u baryaynaa, waa u ducaynaynaa, innagana waxa laynooga baahan yahay qalabkan. qalab kale oo isna soo socda ayaa ku daba xiga insha allah oo ay ka mid yihiin iskarogooyinkii. waxaan idin leeyahay guntagaynu dhisha iskaga dhigayna qalabka guddiba halkan ceer gaabo joogta DID umatasha. xilliga la sameeyey qalabka la haystay iyo juhdiga xilliga la gelin karay, maanta oo aynu marayno 2019-kii, wadadu waxay u baahan tahay in la weyneeyo oo ma garanaysaa ay wax badan laga qabto oo wixii soo dumay iyo dhagixii ku soo dhacay qalab ka qaadi kara ama bannayn kara loo helo noqon lahayd, hadday xoog noqon lahayd, hadday caqli noqon lahayd, hadday fikir noqon lahayd, iyaguna diyaar baynu la yihiin. waxa kale oo aanu mahad u celinaynaa oo hawshan nagala qayb qaatay dowlad, hadday noqon lahayd wasaaradda maaliyadda oo noo fududaysay cashuur dhaafkii qalabka, hadday noqon lahayd wasiirka gaadiidka oo gaadiidkiisi uu halka marayo, iyo maareeyaha oo isna reer Sanaaga oo inagala qayb qaatay soo raristood, iyagana mahad ballaadhan baynu u celinaynaa. waxaan kaloo duco iyo mahad ba u celinaynaa raggii sida gaarka ah isugu taxallujiyay inay soo iibiyaan oo soo raraan. sidoo kalena wax iyaguna geestooda ka hadlay isla markaasina u mahad celiyay ururka DID ee qalabkaasi soo dhiibay xubno isugu jira madax dhaqameed, waxgarada, aqoonyahan, iyo weliba dhallinyaro kale. ciddii muxsiniinta ahayd ee micidaadka halkan taagan ee aynu maanta la wareegayno gobol Sanaag jooga, waxaanu ku hambalyeynaynaa waxtarka wanaagsan ee ummadoodii iyo deegaankoodii ugu soo talagaleen ay u soo qabteen. sidaa ka warqabteen wasiirka Cabdulaahi Abokor wuxuu halkan yimi oo dhagax dhigay wadadan, waxaana la ballan qaaday oo dowladdu ay ballan qaaday inay ka qayb qaadanayso ku soo Tabcay ee macdaadka u keenay in wadada Tabca lagaga shaqeeyo. waxaan leeyahay Ilaahay miisaanaadka xasaraadka idin ku daro. marka labaad, waxaan baaq dheer u dirayaa kelmad baa la siiyey dadka reer Sanaag, baan u dirayaa wadadan maydan gacanta u qaadno haddaynu reer Sanaag nahay, mid majarafad keena iyo mid macdaad keena iyo mid bahal daamurkii keena warfadhiga ha laga kaco. haddaynu reer Sanaag nahay, waxay loo ballanaynaa inuu wadada Tabca sameysano. xeeb la'aan baa laynagu dhaafay, wada la'aan baa laynagu dhaafay. waxa aynu haysano cidina ma haysato. maalin dhowa laal dhacmaan siriyo wadadii waxbaa kala kulmay tix yaroo gabaya baan tiriyey. xeebta weligeena ma gabin maalinta ka horo. marsada maydh baan mar gaadhi jiray oo biyaha milixdana muquuran jiray oo kalluunka macaan ka miisan jiray, maydh baan rabaa ee xaggaan u maraa. wartaanina maanta ayay inagu dhammaan inagoo daawanayna ama inagu bilaabmin dadkeena halka fadhiya iyo dadka la mid ah TV-yada ka dhageysanaya, war halka dollar ee meel akoon loogu tubaa waxbuu dhoqonayaa wadooyinka. iyo ciddii kasta ee
كتبوا عضي وهي لقيش هذي قلب كان إن شاء الله تعالى وأنا أتمنى إن كم أحد علينا إن وضدن هرو مركز وحدن ويا هاي قبل كسناك ودم قبل كسناك إن غربة شوك تودو أصوات سطو تجوي ككدي سطو أي صهر وصمر سو وحوقتين إن ذهب كي صباحي إن كلون كي صباحي إنه معدن كي أدمي قبل كدي سقيمي نكي هذا وتمرتي كل نقطة وأنا سيب كيسة ودوين قوة حقوق على سن وما ذكر سنتو وحن aad iyo aad iyo aad farxadii gelisay maanta in qalab loo keeno wadooyinkii isku xireeyay barigeey bada halbowlaha oo ahaa gobolka Sanaag in qalabkaasi maanta yimaado waa mahad Ilaahay Ilaahay lagu mahadnaqo balo wixii ragu kaco rabina aqbalo waa rumowba ma sawirada kuma maada waxaan reer Sanaag ku boorinayaa wadooyinku waa meelaha laga dhismo waxa weeyaan infrastructure horumarka iyaga number 1 ka gabagabadina waxa halkaasi ka hadlay bar saabka gobolka Sanaag Maxamed Ahmed Calentin baro oo halkaasi ka sheegay in loo baahan yahay in la horumariyo gobolka Sanaag gaar ahaan wadooyinkiisa iyo sidoo kale waxbarashada iyo biyaha isla markaasina ay muhiim tahay in laga wada qayb qaato dhismaha wadada Tabca in halkan waxay noo timi hanti qaali ah oo aynu aad ugu baahnaayeen oo ah cagafyadan oo ilaahay miisaanka xasanadka uu saaray niman isxil saaray oo la yiraahdo Dala Education and Environmental Development horumarinta waxbarashada iyo deegaanka ee Dala qolo la yiraahdo waxaanu leenahay ilaahay miisaanka xasanadka haydin saaro amin ummad ku dayashay labaatine inta kalena haydin ku dayato waa arintada kalena waxaan leenahay waa ku dayda oo dadkiina meeshan xoraad ka horiyaan isku deeyo adar qalab baan u baahanay wax horumarinaan ku waxbarashaan u baahanay deganaanshaan u baahanay biyaan u baahanay imika waday inoo sameyn karaan dhaan bay inoo qodi karaan in moosas bay inoo dadna way idin ka rajaynayna waxaanu idin ballan qaadayna inaanu anana qacanada ku hayno inaanu xanaanadeeda ilaalino inaanu dhowro oo sida aanu u karaamayseen anana in intaa nooshiin karaamadaas umadiinu socotaan ka dhigno wixii ayaabaha kale u baahbaadaan amba sidaa la noqotaan baa waxa noqotay inaanu raadino diyaar baan u lahayn inaanu isgaragooyinka wax saari lahayn u raadino diyaar baan u lahayn iskaashigaas waxa noogu soconayaan ay wax noogu qabsoomayaan si kastaba ahaatee qalabka loo keenay dhismaha wadada Tabca ayaa waxa wax weyn ka tari doona baahidii loo qabay in lagu baneeyo wadada Tabca oo ah wada qadiimiye isla markaasina loo adeegsado xeebaha gobolka Sanaag عبد الرحمن أحمد السرستار تيفي عرقابو.